waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastoo joogtaan ba ku soo dhawaada marka laya barnaamijkeenii falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobada ku soo qaadanayna waxaa ka mid a ruushka oo sheegay inaanay ciidanka eritreya ka baxaynin etoobiya, dagaalkii qaboobaa ee ruushka iyo maraykanka oo dib u bilaabmay, iyo hirdankoodii ugu horreeyey oo etoobiya ka bilaabmay. waxaa kale ku soo qaadanaynaa barnaamijka ra-iisul wasaare Abiy Axmed oo ugu baaqay wadamada Afrika inay soo nooleeyaan xiriirkii ay la lahaayeen Ruushka. dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka Itoobiya Dameka Mekanon oo uga mahad celiyey Ruushka hor istaaggii Ruushka qaraarkii qaramada midoobay ee golaha ammaanka ku cunaqabateynta ku saarayeen dalkaasi Itoobiya, iyo Maraykanka oo ka xanaaqsan xiriirka isku soo dhowaanshaha iyo wada shaqaynta Itoobiya iyo Ruushka. qodobada iyo qodobo kale caalamiya ayaan ku soo qaadanaynaa barnaamijkeenna ku soo dhowaada. waagaag akhyaartana daawanaysay waxaan idinka cududaaranayaa qadarka codkayga oo maanta xabeeb aad leh, sidaa darteed iga raali ahaada. aynu ku bilowna barnaamijkeenna ee xiriirka u dhexeeya Itoobiya iyo dalkaas Ruushka ayaa haatan sii xoogaysanaya, iyadoo dalka Raashiya uu haatan u yahay waddan awood badan ku leh dalkaasi Itoobiya oo awooddiisuna ay sii kordhayso. kulan ay yeesheen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya iyo madaxweynaha dalkaasi Ruushka oo khadka internetka ama online lagu kulmay, kaasi oo kulan ballaaran ku lahaayeen wadamada xiriirka dhow la leh dalka Ruushka, ayaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu halkaasi ka sheegay oo ugu baaqay wadamada Afrika inay garab istaagaan oo ay soo nooleeyaan xiriirkii ay la lahaayeen dalka Ruushka. ra-iisul wasaare Abiy Axmed wuxuu halkaasi ka sheegay inuu Ruushku yahay saaxiib dhow oo markaasi si wanaagsan ula shaqaynaya oo daacada wadamada gaashaanbuurta la ah. ra-iisul wasaare Abiy Axmed kulanka wadamada xiriirka la leh dalkaasi Raashiya oo uu ka hadlayay ayaa waxau baaq weyn u soo jeediyey dhammaan wadamada Afrika, waxaana ugu tilmaamay inuu Ruushku yahay saaxiib dhow oo laysku hadlayn karo oo markaa daacad ah, kaasoo hiil iyo hooba la garab taagan saaxiibadiisa. Abiy Axmed wuxuu ammaan ballaadhan u jeediyey wadanka Ruushka. dhinaca kale, warbixin ka imanaysa safaaradda dalka Ruushku ku leeyahay magaalada madaxda dalkaasi Itoobiya ee Addis Ababa ayaa waxaa lagu sheegay warbixintaasi in aanay ciidamada Eritreya ka baxaynin dalka Itoobiya. safaaradda Ruushka ayaa xaqiijisay warbixinta ay soo saartay in aanay ciidamada dalkaasi Eritreya aanay dhammaantood ka baxaynin dalka Itoobiya. Ruushku waxa ay sheegeen in haddii loo baahdo in yar ay ka bixi doonto oo ay xaddidan tahay tirada ka bixi karta, laakiinse ay muhiim tahay inay joogaan maadaama haatan ay hawl muhiim ah oo ilaalinta ammaanka gobolka Tigreega ay ka wadaan. waxay sheegeen Eritreya inay xadkooga difaacanayso oo ay dhibaatada iyo khatarta TPLF-ka ka iman karta ay markaasi ka hortagayaan. Ruushka ayaa warbixintiisa la yaabka leh waxa uu ku sheegay inaanay ciidamada Eritreya haatan baxaynin oo loo baahan yahay. hadalkani waxa uu ka dambeeyey kadib laba cisho kadib markii ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya Mr. Abiy Axmed uu xaqiijiyey in ciidamada dalkaasi Eritreya ay ka baxayaan markaasi wadanka Itoobiya, kadib kulan ballaaran oo uu la yeeshay madaxweynaha dalkaasi Eritreya Mr. Isaias Afwerki. ayuu Abiy Axmed waxa uu sheegay inay isku afgarteen inay markaasi ciidamada Eritreya laga saaro, laakiinse hadalkan haatan Raashiya ka soo baxay ayaa wuxuu amakaa gelinayaa wadamada reer galbeedka oo iyagu markaasi haatan dagaal xoogan ku haya dalka Itoobiya. Ruushka oo la ficiltamaya haatan wadanka Maraykanka oo dagaalkii qaboobaa ee u dhexeeyey Maraykanka iyo Soofiyeedkii ayaa haatan dib u soo noolaaday oo haatan farta uu Maraykanku taagaba Ruushkuna uu ka garab taagayaa. weliba waxa colaadoodu haatan sii weynaatay kadib markii xulka la wareegay Joe Biden oo uu ballan ku qaaday inuu tallaabo adag ka qaadayo wadanka Ruushka, maalmo dhaweytoolan oo ku dhawaaqay inuu calaqabateyn saarayo mas-uuliyiin dalka Ruushka, kadibna taasina ay sababtay in wadanka Raashiya uu ka yeedho safiirkoogii u fadhiyay wadanka Maraykanka. si kastaba ha ahaatee, haatan waxaa sii xoogaysanaya dagaalka u dhexeeya wadamada Maraykanka iyo Ruushka, kaasi oo ah dagaal qabow oo proxy war wax loo yaqaano ah, kaasoo ah inay labada wadan ay ku dagaalamaan
arag kale ama wadan kale ama laba wadan oo kale ay soo kala taageeraan ciyaarahoogii bay markaa haatan la soo noqdeen. Waxaanay haatan ficilkoogii koobaad ka bilaabmayaa wadanka Itoobiya. Maraykanka ayaa mas-uuliyiinta dalkaasi Itoobiya ugu baaqay inay joojiyaan dagaalka Tigreega laga wado, waxaana ugu baaqay ciidamada dalkaasi Eritrea in ay sida ugu dhaqsaha badan la degdeg kaga baxaan gobolka Tigreega. Arrinkaasi oo markaasi ay iska dhagamaraysay Eritrea, dhinaca kale Itoobiyana ay markaasi ku tilmaantay inaan jirin ciidamada Eritreana oo jooga gobolka Tigreega. Laakiinse mowqifka Abi Axmed waxa uu isbedelay kadib markii ra-iisul wasaare Abi Axmed ka hor sheegay baarlamaanka in ciidamada Eritrea ay joogaan waddanka oo uu ogaaday taasoo laakiin ay ka bixi doonaan. Si kastaba ha ahaatee, haatan Ruushka iyo waddanka Itoobiya ayaa xidhiidhkoogu soo weynaanaya, waxaana ay markaasi Ruushku yihiin qaar markaa ku dhex milmay oo kaasi oo markaa go'aanka Itoobiya ay gaadhayso uu yahay hadal uu markaasi dalka Ruushku la og yahay. Dhinaca kale, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalkaasi Itoobiya Dameka Makanon, ahna wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Itoobiya, ayaa waxa uu kulan ballaadhan la yeeshay safiirka u fadhiya dalka Raashiya magaalada Addis Ababa, ninkaasi oo la yidhaahdo Evgeny Trahan. Mr. Evgeny Trahan iyo Dameka Makanon ayaa kulankoogii waxaa halkaasi lagu falaqeeyey oo marka koobaad ay dalkaasi Itoobiya ammaan badan iyo mahadcelin weyn ay u jeediyeen waddanka Ruushka. Dameka Makanon ayaa waxa uu Ruushka ku tilmaamay inuu yahay saaxiib adag iyo gaashaanbuur adag oo la isku hallayn karo. Waxa uu yidhi Ruushku waxa uu haatan na tusay kalsooni weyn, waxa uu na tusay saaxiibtinimo weyn iyo taageero weyn kadib markii uu na soo garab istaagay oo markaasi uu garab istaagay waddanka Itoobiya oo uu ka difaacay markaa qaraarkii kaga imanayay golaha ammaanka ee qaramada midoobay kaasoo la doonayay in cunaqabateyn lagu saaro waddanka Itoobiya. Dameka Makan waxa uu ku nuuxnuuxsaday inuu Ruushku yahay saaxiib adag iyo walaal adag oo garab istaagan, waxaanu sheegay gaashaanbuurta dawladda Ruushka iyo cidda la saaxiibta inaanay ku hungoobaynin. Ammaan ballaadhan ayuu Dameka Makan u jeediyey mas-uuliyiinta dalka Raashiya. Dhinaca kale, safiirka u fadhiya dalka Raashiya waddanka Itoobiya ninka loo yaqaano Evgeny Trahan waxa uu caddeeyey in ay Ruushku had iyo jeer garab taagnaanayaan oo hiil iyo hooba markaasi ay la garab taagan yihiin waddanka Itoobiya. Waxaana uu sheegay in wax kasta oo Itoobiya uga baahato uu Ruushku diyaar la yahay. Waxaanay Raashiya sheegeen in ay xiriirkii iyo isku soo dhowaashii iyo wada shaqayntii u dhexeeyay Ruushka iyo Itoobiya dib loo soo noolayn doono kaasoo waqtigii Soofiyeedka ahaa mid hawada maraya oo xiriirkoogu aad u sarreeyo. Dhinaca kale, waxa uu markaasi waddanka Itoobiya ugu baaqay Ruushka in ay iyaguna hiil iyo hooba garab taagan yihiin oo markaasi ay garab taagan yihiin waddanka Ruushka oo ay yihiin saaxiib dhow. Si kastaba ha ahaatee, isku soo dhowaashahan iyo mahadcelintan badan iyo ammaanta badan ee dhex maraysa mas-uuliyiinta dalka Raashiya iyo waddanka Itoobiya waxay cadhan weyn gelisay mas-uuliyiinta dalkaasi Maraykanka oo saaxiibtinimadii dhoweyd iyo lacagtii iyo dhaqaalihii kaga bixi jiray dalka Itoobiya kaasi oo Maraykanku uu ahaa waddanka koowaad kaasoo 200 milyan oo dollar sannad walba siiya dalka Itoobiya, ayaa taasi waxay noqotay dadaal markaasi halba aad lagu lisay. Haatana waxa ay noqday markaasi Itoobiya inay gacantii Maraykanka ka baxday oo ay u gashay gacantii Ruushka. Cadaawadda u dhexaysa Ruushka iyo Maraykanku cirka ayay maraysaa, waxaanay haatan noqon doontaa Itoobiya goob ay ku hirdamaan oo ay markaasi iskuga hor yimaadaan xoogaga waaweyn ee adduunka ee Ruushka iyo Maraykanku. Dhinaca kale, mas-uuliyiinta dalka Raashiya waxa ay doonayaan in ay awood fara badan ku yeeshaan haatan waddamada caalamka gaar ahaanna waddamada Afrika kaasi oo khayraad fara badan oo qani ku ah xagga khayraadka cayrin ama raw materiyalka loo yaqaano kuwaasoo warshadaha dalka Raashiya ay u baahan yihiin. Waxa uu doonayaa Ruushku inuu soo ceshado xiriirkiisii ula lahaa waddamada Afrika iyo waddamada kale caalamka oo awooddii Raashiya ama awooddii midowga Soofiyeeti ee baaba'day dib loo soo nooleeyo. Haddaba haatan waxaa la isweydiinayaa bal jawaabta ka xigi doonta ee waddanka Maraykanku uu samayn doono iyo tallaabaduu markaasi qaadi doono haatan maadaama ay muuqatay in Itoobiya iyo Ruushku ay noqdeen laba isku sifan oo isgarab taagan oo maalin walba ammaan iyo xiriirkoogu uu sii kordhayaan maalinta maalinta ka dambaysana kulamada u dhexeeya iyo wax wada qabsiga Raashiya iyo Itoobiya ay markaasi noqonayso mid sii kordhaysa. Waa hagaag barnaamijkeenii falanqaynta siyaasaduna intaasuu ku dhan yahay. Tan iyo kulantideenna dambe, nabadgelyo.